madaxweynaha dalka kenya william rutu ayaa hogaamiyaha isbahaysiga mucaaradkae aazamiye lowmoja railodinga u sheegay in haddii uu cabasho qabo uu isagu si toosa uu u wajaho halkii uu shacabka ku dhibaatayn lahaa dibadbaxyo aan loo baahnayn ee uu qorsheeyey ra-isul wasaarihii hore ee dalka kenya william rutu oo maanta hadal ka jeedinaya deegaanka kituutujaje ee ismaamulka kisi railodhinga ku booreyey inuu joojiyo carqaladaynta howlaha kenyaanka madaxweyne ruuto ayaa sheegay in qorshaha mucaaradka ee mudaaharaadyada aysan waxba soo kordhin doonin hasea haatee keliya ay khalqalgalinayaan dhaqaalaha dalka kenya wuxuu intaasi ku daray inuu diyaar u yahay la shaqaynta dhammaanba madaxda lasoo doortay madaxweyne ruto ayaa horey u sheegay in marnamo aan loo dulqaadan karin wuxuu ku tilmaamay argagixisa dhaqaale dhanka kale hogaamiyaha isbahaysiga mucaaradkae azamiya lawmoja railodinga ayaa dowladda dhexe isaguna ku eedeeyey inay waddo qorshe lagu carqaladaynayo mudaharaadyada qorshaysan shir jaraa-id oo u qabtay ayaa railoodinga wuxuu ku sheegay inay heleen xog ah in madaxweyne ku-xigeenka dalka regadi gashagua xaafaddiisa karen ee magaalada tan nairobi uu ka qabsoomay shir ay ka qayb galeen madaxa aqlabiyadda baarlamaanka iyo xildhibaano kale kaasoo lagu diyaarinayay dhallinyaro carqaladaysa dibadbaxyada qorshaysan rail odinga ayaa ku andacoonaya in kulankaasi lala yeeshay dhallinyaro laga soo abaabulay ismaamulada kala duwan ee waddanka kuwa oo la doonayo in lagu carqaladeeyo dibadbaxyada qorshaysan ee isniinta iyo khamiista isla markaana la doonayo in dhallinyaradaasi ay gaystaan dhibaatooyin kala duwan iyagoo ku labisan dareyska ciidamada ammaanka wuxuu intaasi ku daray rail odinga in iyaduna ujeeddada laga leeyahay arintaasi ay tahay in maalintaasi waxyeelo la gaarsiiyo ku dhowaad kun qof iyadoo laga dhigayo in dibadbaxyadaasi ay ahaayeen kuwo dhiig badani uu ku daatay islamarkaana siyaasiyiinta mucaaradka lala tiigsado maxkamada caalamiga ee dambiyada dagaalki ic cd aehaate riodinga ma uusan soo bandhigin wax cadayna oo la xiriirta hadalka uu jeediyey marka laga tago inuu sheegay inay tahay xog ay heleen oo kliy niintasoo aadan mucaaradku wuxuu qorsheynayaa mar kale inay dhigaan dabadbaxyo ae hate dowladu arintaasi digniino farabadan ay ka jeedisay waxaa sidoo kale dadka digniinta jeediye ka mid ah ururada kala duwan ee iyaguna kuwa diimaha iyagoo shaaca ka qaaday in iminka aan loo baahnayn in dibadbaxyo ay dhacaanmaedcbanrb